marka maxay Israa'iil khasaartay qaraadka la yiraahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay waxay leeyihiin waxa dhaawac u gaaray min maalintii dagaalku bilaabay ilaa maanta 12,000 oo qof oo ciidan ma aha bini aadan caadi iyo gaaray khubarada wararka si dhow u daba gortay waxay leeyihiin ciidanka yuhuudda ama ciidanka dowladda Israa'iil waxa ka dhintay 16,000 ilaa 17,000 laakiin hada ma sheegto waxay leeyihiin dad baa la sheegin baba waxa loo sheegin dadka la jinsiyadaha badan meedkiisa dayarada la saaraa wadanku ka yimid yaa loo qaadaa lacagtiisa waa la raaciyaa hadduu France ka yimid hadduu Ingiriis ka yimid hadduu Koonfur Afrika ka yimid hadduu ka yimid maaragtay ruushka saas la sameeyo sunaayu aljinsiya dadka ah lama sheego murtaziqada lama sheego الله شو shaqeystayal badan baa ku jira ciidanka tirada lama sheego yakano wuxuu la siyaa dadka badwiga ah arab baa jirta ku jirta ciidanka Israa'iil oo yiraahdo al-badwi al-arab yakano lama sheego laana markii hore is iibiyay isagu qiimo male duruusta inta badan lama sheego markii hore la sheegi jiray duruusta lama sheego ولذلك خبراتاس waxay gaarsiiyeen number badan oo duruusiyiin ku jira iyagana xoog general ku jira duruus 16 ilaa 17 kun baa la gaarsiiyey gartay khubarada qaar waxay leeyihiin dagaalka ka agdhow waa tirakoobyada waxay leeyihiin 40 ilaa 45 boqolkiiba aaliyaadkii lagu dagaalamayay duwaabadihii baabuuradii gaashaamaysnaa amba waa la dhaawacay amba shaqada way ka baxeen waxay leeyihiin waa liawali mara oo taariikhda dagaalada Israa'iil ay soo gashay oo hub intaa laga khasaarto ما لا سocota waxay leeyihiin Mareykanka waxa ka soo gaaray inta ay dagaalka ku jirto 17 bilyan iyo bar dollar oo ka baxday sanad ya Mareykanka ka soo gaadhay laakiin waxay leeyihiin Israa'iil waxa ku dhacday khasaare dhaqaale oo ah beerihii soo go'ay inta ugu badan oo ay ahayd isku filaasho inay gaadhay boqolkiiba 70 amba 65 way soo dhufsataa لأن meelaha beeraha laga beerayay waa xuduudda Lebanon iyo xuduudda Gaza dadkii way qaxootiyeen dadkii beeraha beerayay way kaceen way carreen Israa'iil bi gudaha u galeen okay taasina waa mid kale waxa la leeyahay boqolkiiba 45 min dagaalka maalintii oo bilaabay ilaa imika sagaalkii bilood wali ugu dambeysay diyaaradihii Ben Gurion fadhiisanay mataarka 45 bay noqdeen iyo hoos u dhaceen waa khasaaro weyn weeyaan waxay leeyihiin waxaa intaas oo dhan ka badan hubka rasaasta caadiga lagu dagaalamo 3 jeer bay ka dhamaatay nag idlaa soo fadhiisatay oo la soo biiriyay وهذا لأول مرة ولأول مرة في التاريخ كمان waxay leeyihiin khasaarooyinka soo gaaray waxa kamid ah sumcadeedii dawliga ahayd oo baabaaday oo maxkamad ay wada taagan yihiin caalami ah oo sumcadii dawliga ahayd waxaa burburtay leeyihiin wixii la oran jiray waa dowladda qura ee bariga dhexe dimuqraadiga ah iyadoo burburtay khubaradu waxay leeyihiin waxaa loo arkay Israa'iil inay leynayso ubad ay la dagaalamayeen ciidamo waxay la dagaalamaysaa waxaana jirin arkin laakiin waxay ka argoosanaysaa ubad waxay leeyihiin dagaalka ay ku jirto waa thari waa argoosi ee maaha dagaal macquul ah dagaalka ay galaan dawladuhu waa macquul dawladuhu aqaaqliga ka dagaalamaan dagaal macquul ay galaan dagaal aan macquul ahayn oo cabasa ma galaan waxay leeyihiin waa dagaal cabasiya waxay ku jirto waxay dad aanan haysan baba wax diyaaradaha laga hortago iyo diyaaradii ugu weyn ku leenaysaa diyaaradaha waxa lagu talagalay Masar lagu dagaalamo Iran iyo Sacuudi hadii dhacaan laakiin jabhadu lagu talagalay marka maxay Israa'iil khasaartay waxa soo dhan khasaartay waxay kale khasaartay ilayhin sumcadii
ku badan difaacda Israa'iil oo ay dhammaan hubkii laga soo qancay Gaza amba Iiraan amba Xisbullah amba Ciraaq amba Yaman ay soo gaarayaan in way qabanaysaa laakiin in badan baa soo gaaraya oo ku dhacaya taasina waa taa waxay leeyihiin waxa khasaara ah inay ilaa 150 200 kun qaxooti barakacyaal ay ku dhex yihiin Israa'iil dhexdeeda Falastiin dhexdeeda oo ay ka kaceen dhulkooda waxay leeyihiin waxaa laga cabsoonayaa usbuucan inay 600 kun oo xayfa degan ay iyaguna barakacyaal noqdaan ay qaxaan waxay leeyihiin markii ugu horeysay ee shacbiga Israa'iil dhulka hoostiisa uu ku dhex jiray saacado ka badan 70 saacadood marka lagu geeyo basementiga ay ku dhuntaan ay hoos galeen waxay leeyihiin markii ugu horeysay ee shirarka inta ugu badan dawladdu ay gasho ay ku gashay dhulka hoostiisa sida Xamaas iyo Xisbullah ma ifahantay markaas marka maxay Israa'iil خسارتي وكاس ان شاء الله سفي عم فهمي شيخ both sides markaan fiirino labada dhinacba مثلا ma jiraan xisaabo khaldan oo la iska dhaadhiciyay dagaalka ka hor intan dagaalka مثلا la gelin la iska dhaadhiciyay kuwaas oo soo ifbaxay oo cadaaday oo la arkay dagaalka kadib اوكي horta shan jiha jirta oo iska dhaadhicisay xisaabaad xisaab bay sameeyeen mathematics bay sameeyeen laakiin badad kulluha khati'a حكمت إسرائيل markii uu ku dhacay dhibaatadu waxay shirki ugu horeeyay galeen waxay yiraahdeen 15 ilaa bil kadib Xamaas waa tirtireen xisaabtaasi khalad bay noqotay sanad kadib Xamaas soo taagantay Israa'iilna ma guuleysan waa xisaab khaldan waxay yiraahdeen waxaan diyaarinay al-yawm at-tali maalintii labaad ee dagaalka oo ah Gaza biduni Xamaas ma dhicin حساب صدحات بشاغن waxay yiraahdeen dadka waan ku soo furayna xoog qofna ma soo furin mid ba soo gurteen qofkii gaadhay mid buu ahaa kuwii kale wali ma gaadhin ba waxa ka wada maxaabiista laga qabtay arinta afraad ugu dambeysay waxay yiraahdeen ragga dagaalka bilaabay oo Sinwar ugu horeeyo midkiisa waa keenana bil gudaheega wali uu noolyahay xisaabta marka maxay ahayd حساب قلطن إمك عدها هنا قلطن طيب مركي ورا لما وين حماس حسابتي هذا قلطمتي والله لو وين هو العلوس وين حين هذين مركا أن قلنا وضن كأن ماشى قل إن واحد جزء لك لي ما دين ولا غيا به قرآن وهذا الله أي سمين ما أين إسلحين سيد الله إسرائيل أقرأ دي غزة وأقرأ عيسى هوك أنت لك باستعمالي والتدمير انت لك بيسميني ودريدو نم اسكا دغتري وحتى مريكا ديد اسمي لين حيلا هاي بقولكي بالله 14 ku tala galeen laakiin halka ay maanta baashu gaadhay ma ay soo dhigeen inuu haniyana socon doono xasan nasrullah socon doono lama qiyaaseen bariga dhaxay inuu isbedeli doono lama qiyaaseen waa xisaab khata xamaas xisaabta kale ee qaladka ay islahayd wax weyn waxay lahayd dhirbaaxa ku dhifo isaguna leedaha ku dhifto okay laakiin iyada dhirbaaxadeedu wuxuu noqday dhirbaaxa haybadii Israa'iil taabatay ilaa adduunka la yiraahdo laakiin waxa baa si ay taa u baabiiso waxay sameysay waxa la arag wala maqal marka xisaabaadka xataa maadiga way ku qaldantaa Xamaas dhakaas dhirbaaxadina way ka weynaatay dhirbaaxo laadkina uu ka weynaaday laad okay xisaabta saddexaad waxa weeyaan dawladda carabta وخليجك يا مصر يا أردن أو وريان مركز لقى الرئيب قطر يا عمان waxay dhahdeen imisa kaga takhalusi bay ka yiraahdeen Israa'iil waxay tiri 7 cisho ma yar bil iska gaarbe ka yiraahdeen Xamaas bis naga dhabay wayna cadibtay Xamaas anaka yaki cadibtay yaki cadibtay kuleeyeen xisaabtooda qalad bay noqotay taasna waxba kama socon xisaabta labaad waxay ahayd maxaad u baahan tahay Israa'iil kaliya maxaad u baahan tahay oo ku gargaarnaa shucuubtiina iga aamusiyay tiri in lagu banaan bixin ما دعين فعلا خليج لما بنا بحين لكن وحال هيا بقرك سلمان محمد بن سلمان امير كير والله فديانين مريكان او كله انو مجعل فلسطين لكن شعب كيغو فلسطين بجعل
walidaalika haddaan iswaalwaalo sidii saadaad baa la ii galay waa la ii dilayaa ka shicirkiisii ogyahay markaa buu joogaya urduna maxaa ka dhacay doorashadii ugu dambeeyey boqolkiiba 35 ikhwan muslimiin baa ku soo baxay meeshan 35 qof baa baarlamaanka galay ikhwan muslimiin waxaa loogu mahadnaqayaa xamaas daraadood iyagoo markii ugu dambaysa labadii heli jiray baa darajada la siiyey shacbigii waa saas soo waxaad gartay maaha gartay xisaabta afraad waa xisaabtii maraykanka maraykanku aad buu u yimiday bariga dhexe waxaana ka mid ahaa blinken waxaa ka mid ahaa wasiirka shandhiga madaxweynaha yimiday kulli waa la iska daba yimiday bal shirarkaa lala galay waxaa la yidhi laa xamaasa bacda alyowm iminkana waxaa la qorayaa xamaas waa quwatun laa yustahan oo awooda laga hortegi karin aan iska aqbalno marka xisaabtaas iyadna maraykanka uu qaldamay waxaa kaloo ka mid ahaa in uu maraykanku aaminsanaa riwaayad amba maxaa la sardiyad la sameeyey sheeko la alifay oo ahayd in hablaha loo tagay ciyaalna la laayay maxaabiistii la kufsaday daacish buu u qaatay xamaas inay tahay markaa markii dambe waxaa la ogaaday inay been tahay xisaab khalad ay noqotay muxuu yidhi markaa madaxweyne baydan aniga waa layga yidhi halkeeta waxa laga yidhi waa laga yaa ka yidhi netanyahu iga yidhi beenta isagaa keenay waa qata maaha gartay xisaabta ugu dambaysa shanaad waa yurub macron macron markuu soo dhaadhacay wuxuu yidhi waa daacish sidii daacish waa in loo galo markay noqon weyda daacishna wuxuu yidhi waa ruuxu daacish maahayna wax kale marka xisaabtii waagaa ku bariyey marka xisaabaadka qaldamay ee sidii la filayay aan u dhicin iyo kuwii ka dambeeyba kuwaas ahay sheekh marka la fiirsho dhinaca xamaas iyo xisbullahi labadaba maxay gaareen oo guulo ah maxay ku fashilmeen ama fashilahoo soo gaaray dagaalkan oo maalan hadda socdo horta waxaa jirta markii dagaalku bilaamayay istaraatiijiyad baa la dhigahayd istaraatiijiyadda waxaa sheegay netanyahu galan blinken iyo inta way sheegeen gartay istaraatiijiyadda la dhigay waxay ahayd in la xaqiijiyo 3 hadaf oo waaweyn gartay soo maaha ninka afhayeenka u ah ciidamada israa'iilna wuxuu ahdaaftu 3 maaha waa 4 inaan xaqiijinaa laakiin waxaan u maraynaa buu yidhi 4 jaranjaro la soco khatawaad si aan u gaarna ahdaafta 4 tallaabaan qaadaynaa marka wixii halkan baan ka akhrinaynaa marka mawduuca saan u akhrino gartay 4 istaraatiijiyad wuxuu hata ugu horeysa oona gidaar loogu soo gaban in shacbiga falastiin laga saaro gaza tahjiir hagee la geenayaa saynaaga masar difadana laga saaro webiga maaragtay daanta galbeed webiga urdun oo urdun la geeyo labadan samara yahuuda labadan la soo socotana inaa israa'iil ka mid ahaadaan ila abad imaaraadkuna ay dhisto dhulka ay degayeen wuxuu dhagashanayaan hadii istaraatiijiyad hadaf baahid hadafka labaad wuxuu ahaa in laga takhaluso xamaas hadafka saddexaad wuxuu ahaa in la soo cesho dadkii la afduubay ee xamaas ay haysatay hadafka afraad wuxuu ahaa in la sameeyo badiilkii xamaas kusii meel gaar ahaan oo laba ah sultada in la keeno باورka Palestine la keeno kumeel gaar ahaan uu diidan yahay Netanyahu wuxuu haddaad keentaan waxay ka hormaysaa tahjiirka ka hormaysaa laakiin waxaan ogolahay in la keeno wadanada carabta ee ay ogol aniga imaaraadka urdun inay la xukumaan saas ahayd okay afartaas yaa la dhigay ka istaraatiijiya marka afartaasi waxaa ku hoos jira hadaf weyn oo ah hadafka ugu weyn ee uu iminka sheegay Netanyahu oo ah abuuritaanka bari dhexe oo cusub su'aal bay dad badan oo Soomaali ay weydiiyeen bariga dhexe halkuu ku joogaa horta xuduudihiisa su'aasha maradu baanta weeyaan waxaa jira ninka la oran jiray Shimon Peres wuxuu qoray buug u bixiyay bariga dhexe cusub islaantii raayis la oranayna waxay keentay bariga dhexe ee weyn الشرق الأوسط الكبير برق دحي وين واسع
afghanistan buu ka soo bilaamayaa xuduudiisu bartamaha etoobiya ku dhammaanaya bariga dhexe ee weyn soomaaliya ka mid ah Djibouti ka mid ah Ethiopia ka mid ah Eritrea ka mid ah according to Condoleezza Rice taas aan la qaatay mafhuumka la qaatay waa ka weeyaan bariga dhexe ee weyn laana waa istiraatiijiyad Harvard lagu sameeyay oo naag ma ahayn wasiiraduna caalimad baahed waaxisad baahed waxayna ahayd sayuuniyad marka markii la isku wada geeyo waxay tiri bariga dhexe ee weyn oo lagu saleynayo bariga dhexe ee cusub oo la soo dhaafayo barigii dhexe hore ee soo samaysmay oo Ingiriisku sameeyay kan bugan uu qoray marka asagu halkeebu ku ekaa oo kuusan Shimon Peres caadi uu ahaa intii la yaqaan bariyoon intii hore caadi laakiin markii dambe dagaalkii Ciraaq dhacay kadib bay Rice imatay waxay tiri no baa bariga dhexe ee weyn Somaha laakiin barigii dhexe ee weyn muu najaxaya Afghanistan tii lagu daray oo laga soo baxsaday ولذلك إمك أفغانستان رجع حكومة والطالبان لا يدعي ولا اعترافه أما سي توسع أما سي أن توسع أما ضدنها ها هبين دو تروح لفر دي بقولك إمارات ولا شيء سو واحد قرتين معها إن يوم برضه بلا شرطين كمان ليش بلا شراء يقولوا وين بين نقطة ولا اعتراف الطالبان صحيح أوكي كصبح حسب إنه ما خصوصا سمك طلابوين كالله قاضي شيخ وأفر أفر طلابو يا لقاضي إلى صعود tallaabada koowaad ee la qaaday wax weeyaan waxa la yiri waa inaan horta aan ka takhalusno muqaawamada duminana albania dhulka oo dhan si ay u noqoto bilaa dhul bilaa cir bilaa dad bilaa tol oo laba waxa dhig tallaabada labaad waxaan ka takhalusaynaa jawaabkeyga muqaawamada dadka harriya ka jooga dhabta ay ku fadhido shacbiga soo dhaweynaya waa inaan barbarno tallaabada saddexaad waxa dhig waa inaan sameeyno nidaam inoo bedela tallaabada afraad waxa dhig waa inaan bariga la galo oo la burburiyo si kaasixad loo galo si arintaasi ay u gabagabaysato waa inaan saddex meelood la qabto meesha laado maaragtay tatsaarim meesha mixwarka dhacdo oo u dhaxeeya waqooyiga iyo koonfurta Gaza waa in la dego oo ciidanka Israa'iil ay degaan abadan laba waxay leedahay waa inaan Philadelphia la dego oo Masar iyo u dhaxaysa Gaza meesha saddexaad waxa la waa inaan sameeyno meel kala ilaalisa Israa'iil iyo Gaza oo mandiqada casiirad 100 mitir oo inaan diro saddexda marka diray istiraatiijiyan cunaan qabanay dabadaan qabanay xarka ku dhajinay afka ku dhajinay ma noolanayaan oo iska dhimanayaan aayar una qabateen biirade okay marka Israa'iil waxay ku najaxday ka yaabeen dadku anigii shay waxay dumisay boqolkiiba 40 ilaa 45 dhulkii guriyihii أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها وصاوي وقتها ورانا يقول مركوته تنيان من يا تنولين كريا بعد موتها سأوصل نقول غزة أريد أي سميين كنتم كن وحكوا دوبا لدري وبقول كيف شيء لبعضهم أبدي دبريين وحال لدري قيادات كي سياسي أوردن قيادة سياسية جري أوردن أنت أبو بنيد ولا دري خاصة قرضا حزب الله كنا إن بدل بلغ دري وحا التاس أوردن كدري وحويان لبنان خمسة على 18 وحكوا دوبا لابد كن أوقف بلدري وحال بقحوتيوبي 1 مليون waxaa dhaawacmay 10 kun soo fahmin waxaas oo dhan markay dhaceen bay su'aashaadu ahayd su'aashaadu maxay markaas waxay ahayd Xamaas iyo Xisbullah labada dhinacba maxay gaareen oo guula maxay gaaray oo khasaara okay marka iminka waxa akhrisatay hadafta faantay baanu imaanna maxaa khas horta guula horta waxa guula oo ugu horeeya wax weeyaan number 1 hadafkii lama gaarin ترتر الله برو أقوله يعني صح لمبر لبا وحويان هو بكوجي مغزوكها مدمن محايا لي أيانتي أبو عبيد نحن روحوا هالله وأيانتي تضمدي أكتوبر مرقوا هذا كسر دمي كنت مدفوع كل على إسرائيل تل أبيب كل عين وان باب النمل أوكي وحاسدها شلي ما ساك الصبح دي هود بالك يعي ديارة
basaasada waxay soo dulmartay xayfa oo dhan iyo inta soko oo dhan xuduudda libnaan ilaa 40 kilomitir bay soo dulmartay waxay soo dulmartay dhulka loo baahan yahay in la garaaco waana la soo bandhigay waxayna lahaayeen waan baabi'inay meeshan waxaa ka daray ururka hele aljihaad wuxuu kiciyey isna diyaarad basaasada oo drone wuxuu soo dulmariyey ciidamada Israa'iil ee jooga daanta galbeed oo Urdu soo shaqeynaya u wada sawiray soo dhayin mana arkay waxaad garatay ma marka guulahay ka mid tahay waxaas guulaha waxaa kaloo ka mid ah sumcadoodii oo sara kacday dad wax diidi kara dad nool inay yihiin waxaa guulaha ay gaadheen ka mid ah sumuudka inay taagan yihiin waxaa ka mid ah inay dagaalamayaan waxaa ka mid ah inay marka la dilo qaa'idka isla markaaba maxay ku doorteen qaa'idkoogii xamaas 2 cisho gudahood mid kale cusub shalay naciim baa hadlay qaasim naciimkii muxuu ahaa madaxweynkii wuxuu yidhi waxaan dooranay kulla shay ila amiin caamkii isagana way doorteen way qarinayaan asbaab amniya laakiin maxaa lagu gartay waxaa markiiba shiray muqaawamada ama dagaalka qolada ku jirtay xamaas xisbullah waxaa shiray madaxdoodii ciidanka waxayna qaateen qaraarka maanta hudud waxayna qarireen meelaha ay weerarayaan 2 cisho soo socota soo waxaad garatay ma marka wali waa mutamaasi way haystaan maxaa khasaaro marka loo eego ciidamada xisbullah waxaa ka baabay qiyaadadii oo dhan waana wax khasaaro weeyaan ajiib xamaasna 25% ciidankeygii waa la baabiyey ilaa 30 laakiin waxay sheegeen inay 20,000 oo ciidana qoreen oo meeshii gashay laakiin ragga tababaranaa oo inta qiyaadada ay ku jireen yaa hooyey soo garatay ma markaasina waa khasaaro weeyaan khasaaro waxaa soo gaaray in ay maaragtay hogaankii ay gacanta ku hayeen qazo oo dhan inayna ku hayn inay dibna ugu hayn doonin maxay waa la wadaagi doonaa marka dambe xitaa oo marka dambe faray ka baxday loo diidi kari maayo awood weeyaan laakiin waa lala maamuli doonaa لأسباب أمنية سياسية قرتي marka waxaas oo dhan baa yaa oran karnaa قرتي intaanan ku weydiin su'aasha ugu dambaysa ma jiraan kalimaad aad maanta ku cabiri karto arrintan oo nala wadaagi karto oo مثلا dagaalkan ku aadan oo taariikhi ah oo aan ka qorno sababtoo ah marar badan markaan soo wadnay waraysiyada waxyaabo badan oo ku sababisay qiimeyn oo sidii aad u sheegtay u dhacay jiro mar baana barnaamij ka dhigi doonaa soo jarjari doonaa waxyaabahaas oo dhan laakiin si kastaba maanta kalimaad taariikhi ah oo ka qorno oo ku aadan hawshan dagaalkii waxaan ku tilmaami karnaa Israa'iil lam tarbax والمقاومة لم تخسر إسرائيل لما قوليسن مقاومتنا ما خسر قرتي marka taasi waa natiijada dagaalku maanta uu socdo weeyaan guul ay Israa'iil kala socon karto dagaalka ma jiro قرتي khasaaro 100% ay muqaawamada la soconaysana ma jiro waa kelmad ina lagu dhameyn karo waxa kale lagu dhameyn karaa taqyiiminta القائد يرحل والفكرة تبقى marka xasan nasrallah iyo ismaaciil haniye iyo dad badan oo muhiim ah dhintay laakiin fikradii way joogaysaa gartay marka qofka qaa'idku soconaya مهما كان نبي عند صعده وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل لبضان ما قفوا دحب والدني أبو ودمنا انقلبتم على عقابكم إنكم بندقوني سيماري سيجزي الله الشاكرين بلادي مركا تأثير وقاعدة ويان الفكرة تبقى والقائد يرحل قائدكم وصعنا أريد أصدح هذه وحويان المعركة بعواقبها لا بأحداثها دقال هدي لا قالوا وجبديسا نتيجة دوا maaha dhacdooyinka maaha saadhi matay maaha xukunka maadi marka imisa guri la dumiyay iyo imisa qof dhintay aan la fiirinin natiijada hal
result laba nin baa adna i qaniin buuri sheekh xasaan baa dhada adna waan ku qaniinaya keena markaa waxaan ogaanaynaa sabab badan gees taxamulka badan leh yes xoog baa laisku qaninaya ninkii xoogga weynaa baa marka qaniinay adkaysa war iga daa buuri kii kale loo adkaysa wuxuu yidhi maxaa dhacay wuxuu yidhi anigu anoo iga daa inaa kudhaa doonan baad iga hortiri haddaad wax yar cagaa dhulku hayn lahayd ama qaylin lahaa anaa ba qaylin lahaa waa sabirka marka marka sabirka iyo taxamulka lidalika ilaah wuxuu yidhi وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إلى هذا حتى يؤمنون ما يشكرون ما يوقنون يوقنون ولذلك ابن تيمية يقول بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين صبر يقين بالله حلاب إيمان ما ملك إمام لماذا لنا الدين markaad qasina waa xabadaan qaadan karno xabad kalaan qaadanna insha allah waa muhiima oo iyaduna galaysa maaragtay mawduucan socda galaysa waxaa la dhahdaa man yanduru bilcayn yafjac waman yanduru bilbasiirati ya yara alamal ninka indhaha wax ku eegaya u nahaya waxaan meesha ka dhacay qaar baa dhaa war meesha naga baktiya ma daawan karo wallah بالعين بوك أغيا ومن يرى بالبصيرتنا يعيش في الأمل لذلك والسماء ذات البروج محي نبرت يا واليوم محي والسماء ذات البرجود واليوم موعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وصاد عنهم حالوا دليا وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد ولذلك إلهي سبحانه وتعالى ما قصى ليه وحان قادرين وحويان وحان أركين أود معها أود وحويان وحا وقفكو كل سيئي هناك تنازلين ولذلك هو أحد بصير شغال هو الناس من وجينا يسبب ضبك كتر لضبك لو قلت هذه ترددت لأجل الطفل مين رأيت الناس أفكار قاعدة يقولوا ماما إنها الجنة وهو جنادي معناهاسي dadkeenu ma arkaan maxaa la wadaar waxa dadku waa in dheer garad iyo in dhagu garad in dheer garad in dheer saqaf waxa loo bixiyay in dheer garad ha iyo in dhagu garad baa jira in dhagu garanaya Soomaalidu maxay tiraahdaa waxay indha arkaan iyo ku gooyaan هذا النوال بقولي معناها إيشان وجهه كتال من الأم بيحكي لكن عقلي تعمل قلوب التي في الصدور فإنها لا تعمل أبصار مركزي دقالada marka la galayo muqaawamada iyo waxaasiyo xisaabaad kan yare ka gaaban maaha sinoroyaadka saddexda ah ee sugaya mandiqada imika dagaalka dibadii waa saddex qodob maxay kala yihiin waxaa soo saaray maxadka nabadda ee Mareykanka okay wuxuu yiri waa in la keeno xal siyaasadeed oo ah in la surfurisiyo awoodaha kala adkaan kari waayay maaha kuwa laga adkaaday kuma jiraan Masar iyo Sacuudiga kuma jiraan muqaawamada iyo Israa'iil waa in surfurisiyo heshiiyeen kuwa la soo dhaafay waa la xidhay sidii Afghanistan baa loo heshiiyey heshiis waa inuu xal siyaasiya عبر المفاوضات وإنه يمادوا قدر بهالشغل صوب حيسان لبان كوها يا بركة حماس واحد يهرنا واحد بحيان هدنة طويلة الأمد يقوم اعتراف عن إسرائيل هشيس تضباط صاروا يجري كرك بقل سنة أوردير ويقريان مدة دير أرنت اللبعض وحي كشقينا يعني علاقات كوغ الدولية عبر قطر إلى للفريسيو ودنا يوروبيا مريكا marka xalka taa waa la galay xalka siyaasiga oo cabra mufaawadaad heshiis la galaa ka labaad waxa weeye inuu socdo dagaal dhiig furasho kan ka socdo Israa'iil waxa ku socdo dhiig furasho ku socdo mandiqada waxa ku socdo dhiig furasho oo imika waxaan ku hayaa tirakoob waxaan hayaa cajiib waxaan hayaa dawladda maaragtay Masar boqolkiiba maxaa la yiri 185 boqolkiiba ayuu socdaa deegaanka lagu lahaa wuxuuna laba goor biiray sanadka deegaanka iyo ahaa 60 buu ahaa hadaa u yidhi 8 diig furasho maxaa ka wadaa
dee wadaalisa dowladda ma dhamaanayso dhiig marka waa dhiig bax dhiigbaxa dhiigbaxa ku socda masarna ku socdaa gartay بسبب الحرب فلسطين ku socdaa urdun ku socdaa dagaalka kaasaa socon doona bileen istiraatiiji ahaan waa midda labaad 2 3 wax weeyaan dagaal iqliimi ah oo gobolka oo dhan istaabsada waxaana muuqata inuu kaasi runta u soo dhawaanay odagii Netanyahu saddex cisho iyo telefoonka qaba waayo odagii beedan uu wareeray gaalaad oo Mareykanka tagi lahaa ayuu ma tagaysid wuxuu ka dhigtay maaragtay xarig u qabsaday isku furanaya gartay kadib waa loo ogolaaday markan inuu soo sii daayo isagoo laga qabtay telefoonkii galabta maanta sheegay ama soo arbaca ma galabta maanta sheekaysanaya beedel laakiin maxay ka sheekaysanayaan wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa nuclearka dowladda Iran iyo dhulka gaaska ee fasaxa Mareykanku wuxuu leeyahay gaaska hadaa taabatid gaaska adduunka halis galaya dhaqaalii dunida halis galaya nuclearkana meel aad ugu tagtid ubkiisa ma jirtid ana iga rabaa wax ugu dhigo 500 600 oo mitir buu ka hooseeyaa waxaad ku gaari kartid ma jirtid meeshii ma aha 60 mitir ugu tagtay Hezbollah ma aha koonuma uu hooseeyaa kali wadanka oo dhan uu ku yaala uu yaala ta kale jawaabtoodu wuxuu noqon doonaa jawaab adag oo bari dhaxo dhan gubta marka maantana way diyaariyeen dagaalka iyaguna waxay leedahay anagu dagaal ma galan laakiin jawaabtaan bixino ulul baabari dhaxga dhici doono marka xarb iqliimigaana waa siinoolka saddexdaa un baa la sugayaa labada usbuuc ee soo socota gartay shukran jaziilan lak sheekhana barakallahu fiik markaan eegmadaada waayo ilmada ma cashan karaye naftani adiga ahaane inaad caawisaa